inta badan musharaxiintu dartaa masiixilka madaxweynaha soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada muqdisho. Siina maxamed aadan ayaa warkaasi noo haysa. Kulankani ay isugu yimaadeen murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka qaarkood ayaa waxa ay kaga hadleen arrimo kala duwan, kuwaasi oo ay kaga hadlayeen xaaladda uu dalku marayo. Qaar ka mid ah murashaxiinta ayaa ka hadlay kulanka. Midowga murashaxiinta isbeddel sameynta oo halkan labadan bari ku shiraayay, runtii waxaan raadinaynaa isbeddel dhab ah inuu yimaado. Isbeddelka loo baahan yahay xaqiiqda waxay tahay inay ka bilaabato madaxdu hadday wax ballan qaadaan inay fuliyaan. Waxaan ognahay madaxweynaha hadda waqtigiisa dhammaaday inuu ballanqaadyo badan sameeyey, laakiin kulli ma soo wada koobi karo. Waxaan ka soo qaadanayaa inuu ballanqaaday in election uu dhacayo ama doorasho ay dhacayso September 10-keedii 2016. Nasiib darro September waxaa ka dambeeyey 5 jeer oo dib loo dhigay. Waxa weeye isbeddelka dhabta ah loo baahan yahay waxa weeye mas-uuliyiinta qaranka waxaa laga rabaa ammaanada ummadda ay u hayaan inay u ilaaliyaan. Ammaanada waa ognahay wixii hadda dalka soo gala waxaa loo isticmaalaa electionka, loo isticmaalaa doorashada, loo isticmaalaa. Waxaan ognahay 8 bilood inaan mushahar la siin shaqaalaha dowladda, ciidamada qalabka sida oo hortaagan cadowga, iyo weliba xildhibaanada qaranka inaan 8 bilood mushahar la siinin. Waxaa la aaminsan yahay 4 sano la soo dhaafay inay ahayd 4 sano oo Soomaaliya ku baaba'day. Waxaan ugu baaqi lahayn muwaadiniinta Soomaaliyeed inay ka digtoonaadaan inayna hantidooda iska gelin. Waxaa la hubaa haddii xukun caadil ah oo Soomaaliyeed uu dhasho in la soo celin doono. Marka waxaan ugu baaqaynaa ummaddu inayna hantideeda iska gelin oo ayna la mid noqonin kuwa caadaystay inay booban. Waxaan rajaynaynaa in laga digtoonaado khiyaamooyinka iyo dibandaabyooyinka loo dhigay ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, murashaxiinta oo isku duuban ayaa waxa ay kulanka ka soo saareen war saxaafadeed ka koobnaa dhowr qodob. Golaha musharaxiinta madaxweynenimo ee sameynta isbeddelka dalka oo ka kooban in ka badan 18 xubnood shir ay isugu yimaadeen oo dhowr cisho ka socday magaalada Muqdisho, waxay si qoto dheer uga wada hadleen xaaladda dalka iyo dadka Soomaaliyeed ku sugan yihiin, oo ah in fashal xoogli uu ku dhacay dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Murashaxiintu waxay si gaar ahaaneed u falanqeeyeen xaaladda abaar ee ku habsatay dalka, iyagoo fadhi gaar ah la qaatay guddiga u xil saaran ama runtii qaabilsan gargaarka dadka ay abaaruhu waxyeeleeyeen. Waxaa kaloo musharaxiintu ay ku heshiiyeen in ay u midoobaan in Soomaaliya uu ka dhasho isbeddel siyaasadeed oo horseedi kara helitaanka hoggaan cusub oo dalka ka saara xaaladda adag ee uu ku jiro. Waxaa kaloo musharaxiintu ay ka digayaan wax kasta oo keeni kara musuqmaasuq siyaasadeed oo halis gelin kara inaan la aqoonsan natiijada doorashooyinka. Musharaxiintu waxay xusuusinayaan dowladaha danaya arrimaha Soomaaliya inay ka fogaadaan wax kasta oo shaki gelin kara dhexdhexaadnimadooda iyo wax kasta oo muujin kara in ay musharaxiin gaar ah ay danaynayaan ama si gaara ay u taageerayaan. Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.